iyadoo ay maanta ku beegdheed maalintii saddexaad ee xisbiga kulmiyihii ololaha doorashooyinka madaxtinimo u lahaa ayaa boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga kulmiye ee xilligan ku abtirsada xisbulxaakimka ayaa soo buuxdhaafiyey barxadda weyn ee khaariyadda, kuwaasoo ku labisnaa astaanta u gaarka xisbiga kulmiye kuna dhawaaqayay halku ay ku taageerayaan xisbigaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye, wasiir dowlaha beeraha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, wasiir dowlaha nabadeynta gobollada bare, wasiir dowlaha cadaaladda iyo taageerayaasha xisbiga ayaa socod dheer ku soo maray guud ahaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood, waxayna dhammaantood isugu soo biyoobshubteen barxadda weyn ee khayriyadda, munaasabad kooban oo halkaasi lagu qabtay. Waxaana halkaasi ka hadlay siyaasiyiin waxgarad mas-uuliyiin xisbiga kulmiye uu guulaysanayaa iye kulmiye soo maad garan waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, si wacan baan u soo dhawaynaynaa haddii ilaahay idmaayo. Dadku waa kulmiyeysan yahay. Waxaan halkan fariimo uga dirayaa rag maalma dhaweyta halkan ka hadlay oo xisbiga eedeeyey. Horta sideedaba raggii xisbiga kulmiye ku jiri jiray, xilalka ka hayn jiray, ee maanta inta xisbiyo kale galeen doonaya inay gobolka dawakhiyaan oo khalkhaliyaan, waxaanu leenahay dadku xoolo meesha idinku xeraysan maaha. Dhammaanteen waxaynu aad ugu faraxsannahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee aynu ku maamuusayno, inaynu isku tusno awooddeenna innagoo taageerayna xisbiga kulmiye. Maantana anagu xisbiga golaha dhexe ee waddani baanu ahayn, maantana waxaan soo dhigi rabnay xisbiga kulmiye ee talada maanta gacanta ku hayo. Wuxuu qabtayna waa la ogyahay xaaladduna boqolkiiba boqol guul baynu taagannahay. Halkan waxaan ka sheegayaa xisbiga waddani qoladii shalay kasoo dhigan reegatay innagoo ah xubno golaha dhexe ah, waxaan uga nimi qabyaalad, waxaan uga nimi musuqmaasaq. Ninkii baashadilay baa la leeyahay talaha laga qaato. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa marka hore dadweynaha reer Laascaanood ee kulmiye taageerayaasha ah dhammaantood ee u badan ee u taagan maalintii saddexaad inay muujiyaan shucuurtooda iyo taageeradooda. Marka ugu horreysa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay sida maalin walba tiradiinu u soo kordhayso, sida aad sidii daadka u soo rogmanaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen cudud, waxaa muujiseen taageero. Sidaasaan laydinka filayaa maalinta maxay ahayto kaan qaadashadan haddii aan laydmo. Waxa weeyaan kulmiye waddo cad oo aragtaan waxna qabtay, haddeerna brogaraamkiisa iyo maxay ahaytay aad aragteen iyo barnaamijka u degsan haddii aan laydmo. Waxa weeyaan dadka iyo dalku nabad buu baahan yahay, horumar buu baahan yahay, isku xidhnaan buu baahan yahay, aragti cad oo la qaadan karo u baahan yahay. Mowlid Cali, Star TV, Laascaanood.